waxaan soo xasuustay kacaankii. Kacaanka markuu qofka doonayo wuxuu odhan jiray dabaa dhilif, wadaad xume, dib u socod, qaran dumis, waxyaabahaas la tixi jiray. Bismillaah, ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta kelmad kooban ka odhanayaa saxafiga ama wariyaha ama samafalaha Cabdimaalik Sheekh Muuse Cooldoon oo sida la ogyahay muddooyinka dambeba ku xidhnaa xabsiga Madheera. Shalay ayaa waxaa soo baxay waraaqo xeer ilaalintu ay ku eedeynayso. Waraaqahaas waxaan ku hayaa imika moobilkaygan. Shan qodob ayaa ku qoran oo qaarkood runtii kaga qoslinayaan. Shanta qodob anigu markaan qiimeeyay maan garowsan, walow aanan lawyer ahayn, haddana de caqliyadii iyo qaabkii la isu eedeyn jiray iyo dhaqankii baan garanayaa. Ugu horeyn, intaanan qodobada gelin, Cabdimaalik ama Cooldoon isku urur ma nihin, isku kooxna ma nihin, laakiin wax ka weyn baa naga dhexeeya oo ah islaamnimada. Waxaana waajib igu ah qofkii islaamka difaacaya ee si xaqa u difaacaya inaan isbarbar taaga. Waa waajib isaaran aniga iyo qof kastoo islaamaba, waxaana i faraya islaamnimada. Taa macnaheedu maaha wax kasta inaan kula socdo Cabdimaalik, laakiin wixii xaqa waan isku barbar taagaya. Markaan u imaado qodobkan eedaynta ah, shanta qodob ee halkan ku qoran, qodobka ugu horeeya wuxuu leeyahay waxaad ku eedaysan tahay inaad dacaayadaysay iskuulka abaarso oo aad buunbuunin iyo ku samaysay waxyaaba sidaas. Iskuulka mar horeba lagu xidhay oo saddex sano u xidhnaa oo iyana aynu ogeyn siday ahayd, keligiina maahee ummad badan baa ka hadashay iskuulka ayaa wax lagu qabto. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa lagugu eedeeyey, lagugu eedeenayaa in dembiga aad dacaayad qarandumisnimo. Dacaayad qarandumisnimo oo ku xusan walba qodobka saa, sababtoo ah taariikhdu markaa ahayd intaa waxaad faafisay dacaayad qarandumisnimo oo aad sheegtay iskuulka abaarsa iyo jaamacadda Barwaaqo inay keeneen dadyo gurguracan oo u dooda ama sameeya ama lagu yaqaan falalka gurracan ee qoomaluudka. Taas ma Cabdimaalik baa yidhi sawtii umadduba ogeyd ninka ay keeneen ee saxafiga ahaa ee Mareykanka ahaa. Taas ma wax maanta la isweydiinayaaba, kaasina waa kaa. Qodobka saddexaad ee kale waxaa lagugu eedeenayaa dembiga ah cambaarayn ummadda Soomaalilan balad ee qodobkan iyo xeer dejinteeda oo aad dacaayadaysay. Yacni xildhibaan buu dhaliilay golaha wakiilada ah, kiimaa laga dhigayaa inuu golihii baarlamaanka iyo xeer dejintii wax ka sheegay oo dacaayadeeyey. Xildhibaanka dee shacbiyadii matalayay weeye oo uu dhaliili karaa, waxbuu ka sheegi karaa, wuu canaanan karaa. Wax mashkaladii xildhibaan in wax laga sheego habeen walba waa taatiifiga laga sheegaya. Wax qodobka afraad ee lagugu eedeenayaa bay yidhaahdeen waa golaha ha, kaas waa ka afraad. Waxay yidhaahdeen qodobka shanaad waxaa lagugu eedeynayaa ceebayn ku saabsan sababta taariikhda qoraallo iyo muuqaallo aad ku cabaareynayso iskuulka abaarso. Halkan buu ku wareegaya waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dacaayad qarandumisnimo ah. Waxaan soo xasuustay kacaankii. Kacaanka markuu qofka doonayo wuxuu odhan jiray dabaa dhilif, wadaad xume, dib u socod, qarandumis, waxyaabahaas la tixi jiray. Waa la ogaa wixii ka dhacay yaalkay ku dambeysay. Markaan soo ururiyo qodobadan shanta ah oo aan u arko midkoodna inaanu meel mar ahayn, aniga waxaaba igala cuslaan lahaa iyagoo ku soo daraa madaxweynahaad wax ka sheegta, kaasaa mala uga cuslaan lahaa xeer ilaalinta. Nuxurkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa eedaysanahaasi inuu cadaalad helo. Waa qodob maxkamadaha eedayn maayo. Anigu kulleba intaan ogahay marba kiis ila galay shil gaari oo nimaan u helnahay u waday ayaan odayaashii ka mid ahaa. Maxkamadda degmada iyo ta gobolkaba waanu galay berigaa
wax dhibaato kale ma aan kulmin iyo cadaalad darro ah aniga markaas ay ahayd taa macnaheedu ma aha maxkamaduhu inay ceyb ka saliim yihiin ma aha inay meel xun oo laaluush iyo bala ay yihiin labada midna ma aha waa intii anigu xogagaalkayga ahay aan la kulmay marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa eedaysanahaasi inuu cadaalad helo qodobada halkan ku qorani waxay u eegihiin qodobo siyaasadeysan waxay u eegihiin qodobo laga soo shaqeeyay waxay u eegihiin qodobo daragaara laga leeyahay ayay u eegihiin iskuulka waynu ognahay gabadhii oo cabdimaalik wax ka sheegay waxaynu ognahay isla galabtiiba in lala cararay oo ay dalka ka baxday waxaynu ognahay sawirkii lasoo dhigay muuqaalka ahaa madaxweynuhu markuu khudbadeynayay dushiisa in geedkii kristanka ahaa uu calaamadda ay sugnayd waxaynu ognahay ninkaa hore maraykanka ah ee iskuulkaasi keenay iskuulka waxyaabo badan ayaa laga sheegaa ama ka muuqda ama dadkuba arkay walow aanay aniga imika ujeedadaydu ahayn inaan iskuulka ka hadlo ama aan waxyaabihiisa soo fago aniga ujeedadaydu ma aha aniga ujeedadaydu waxa weeye cabdimaalik xariggiisa weliba muddada dheer imika xidhnaa iyadoo aan xukunno ku dhicin in cadaalad uu maxkamadda ka helo oo dee wuxuu dhammi aana isku wada dhinac noqon maxkamaddii xeer ilaalintii xukuumaddii kuwii kale soo eedeynaya hadday waxyaba isku wada dhinac noqdaan dee waxyaaba ummadaa lagu halaagaba waxaasoo dhammi wada cadaalad darro noqdaan tayadan macnaheedu ma aha inaan cabdimaalik dadka shacbiyadda eedaynaysa iyadana ee waalidka leh ee ubadka leh ee dadka leh ee jaamacadda leh inaan iyagana meel kaga dhacayo ama ku gafayo ama aan xaqooda duudsiyayo taa iyadana igama aha oo anigu ma jecli inaan dulmi ama aan cid ku difaaco ama aan cid ku taageero ma jecli laakiin waxaan jeclahay in cadaalad la helo oo cid waliba xaqeeda hesho oo haddaanad ninkaa waxba ku haysano dulmi ku haysataana la sii daayo hadduu eed leeyahay oo eeddu caddahayna eeddiisa lagu qaado muhiimadeedu aniga waa taa hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa cabdimaalik waa nin ummadda ka mid ah waa nin reer somalilana waa nin shacab ka mid ah waa nin islaama waxa uu sheegay wax qarsoon ma ahayna tv-ga wuxuu ka sheegay bay ahayd ummaddii xilligaa joogtay oo dhammi 90% waxay ku taageereen buu ahaa waxa uu cararay buu ahaa qofkii uu ka hadlay ee iskuulkaa joogay ee maamulayay markiiba loola cararay buu ahaa waxay jaamacadda abaarso halka ay asalkeedu tahay qoraalkii ay soo saartay bayn ogeyn iyo siday gabadha waxay ku sheegtay iyo inay tahay baadiriyad masiixiga faafina sa ku sheegtay bayn ogeyn facebooka lasoo dhigay wax badan baa cad oo aan u baahnaynba maxkamad iyo kiis aan u baahnayn ilaahayna waxaa mahadiya kiiskan inaanu ahayn kiis ummadda ka qarsoono marba qodobada sida la doono loo dhigayo ee uu yahay kiis ummaddu awal ow aakhir la socotay saxaafadda ku jira cid waliba og tahay weeye marka maxkamadda waxaanu leenahay iyo garsoorayaasha war kiiskani kiis qarsoon ma aha idinkuna ha ku simbiririxana sida cadaaladda maalin kaloo qiyaamo ahina waa jirtaa laydin su-aalayaaye sida cadaaladda ka mara cabdimaalik waxa uu ku xidhan yahayna 80% ama 90% waa qodobo dana laga leeyahay oo siyaasadeysan oo ujeedooyin kale abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas